السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدر قدومية وكفر حسنا هاي هذا مدو فصح كم غناء إلى هاي كوسون بعدي ذلك ومدر ياش بارلمان كا وزيره هندبانو يعني أجاسميال شغاله بارلمان كي أجاسمياشي هذا وينك للدوان أي كوسون دويي جرانكا وكفر حسنا إلى هاي كوسون بعدي ليه سجود ذلك نبت بقى كشرتا واحد يبعتها وقدم لي وطن كتير عم تشتوه وحي لهي ودولي هاي اه حق رحمته وين قد هذه بشرته ملا غارك رحمته وقبل عبت انكسان بدنين الى هي بين كفل بين مارته كسوجين عين رحمت بدن نود ايه دولد انت ودي هذه شعبك ولا تدالي وهي بيدان الجارسين كري ولا غبتي يا راشم بيت الله ودي يا الكذا الى هي با سبحانه وتعالى قعنتي سوي انتهي isagaynu ka rajaynaynaa inuu raxmad badan ina siiyo wax kale oo dhibi ma jiraan xaaladda siyaasadeed mid amni mid walba waa degan tahay wax shidaa ma jiraan madaxweyne gudoomiye soo dhawow salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin sallallaahu calaa sayidina maxamedin wa calaa ajmaciin gudoomiye xigeenka golaha wakiilada dowladda puntland mudane ismaaciil warsame mudanayaasha golaha wakiilada wasiirada gudoomiyaha gobolka Nugaal taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland saraakiil xigeenada agaasimayaasha hogeyaha guud ee golaha wakiilada dowladda Puntland agaasimayaasha howlwadeenada golaha iyo dhammaan shacabweynaha iyo dadka sharafta badan ee halkan igu soo dhaweeyay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh mudane gudoomiye maxsanid aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa dhammaantiinba idinkoo isku duuban sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad halkan maanta igu soo dhaweeyseen aad iyo aad baan ugu mahadsantiin aan ku faraxsanahay dalka amnigiisa inuu wanaagsan yahay sidaad gudoomiye sheegtay ilaa idinkii jiilaalka meelaha qaarkood ka jira shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka reer Puntland waxaan ugu ducaynayaa inuu raxmaadkiisa siiyo sidoo kalena Ilaahay inta xanuunsanaysa oo ka dulqaado oo ugu horeeyo garaad Sareebaan garaad Maxamed oo ayaantan isagana xanuunsanayn Ilaahay garaadkana caafiyo mudanayaal anigu safar gaaban oo ayaan ku maqnaa oo arrimaha aniga gaar ah ku maqnaa haddana waan isu soo laabanay talfadhigii golahaana waa inoo furay insha Allah Ilaahay kariim waxa rajayn doonaa markaan gudoomiye ku xigeenka iyo mas'uuliyiintiina kale ee golahaba aan gudiyada aan la tashado inaan dhaqso ah hawlgeli doono insha Allah Ilaahay kariim oo shaqadii aynu shacabku haynay halkeedii aan ka sii wada doono gudahaam shacabka reer Puntland waxaan u rajaynayaa nabad iyo horumar iyo barwaaqo sidoo kale waxaan hambalyeynayaa golihii deegaanka ee degmada Eyl oo la dhisay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku xigeenkana waan hambalyeynayaa sidoo kale waxaan hambalyeynayaa barnaamijka dimuqraadiyadu inuu hore u socdo insha Allah Ilaahay kariim intii la wadi karo hadii lagu guuleystana waa arrin wanaagsan hadii kalena waxa inoo ballana shacabka reer Puntland aan halkan maanta ugu sheegayaa 8 January 2024 mar walba wadanku doorasho u gali doono insha Allah Ilaahay kariim mudanayaal aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa insha Allah Ilaahay kariim soo dhaweyntiina wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi